وهجاك داود يا الكسود وهذا مركلة تويو برنامج كي عد كأشالي يدا مريكانكا وحا برنامج كا عاوة مرتين وقوة إسماعيل محمد إسماعيل محمد وقرن صومالي يد أهنا قف كي وجه الرئي أو صومالي أه أو قرن كنقطة قبل كان أوهايو سدوك تو إسماعيل وحو ترتم إياه استيد ريبرسنتيف أما حلبان دق مدان أو قبل كان أوهايو إسماعيل وحنا نكون مرتقادني برنامج كا عد كأشالي يدا مريكانكا إسماعيل مركو ركوسودو أدي أدمن كوكو مهتحلن يا أدي قاعد كافي إن إسماعيل شرف في النوت هاي لان كوكو مرتقى أنه برنامج كان يستوريها إن سيدوه كالاتو إن وحان ربنا نحكوه أنه بل ترتن باد كوشرته حقيبو مريا ترتن كاسي أدي أدمن مرة بادي مرتزيحات كوكو مهتحلن يا ولاش دي قصونا يا عبد كافي نبقى أدي أدمن كوكو مهتسنتيهين مرك هدر أنا كامبين كسا أولو سعوتين هدر كامبين بان كوشرنا عروس كامبين كسفي عم بو سعودان الحمد لله واقفكي وهري صومالي أنا أقور ديحل وحمرين اسبدل وين بو كينيا دد كينا صومالي دا أو دقن مريكا وليب خاصة قبل كوهايو مرك آدي أدبو كامبين كسفي عم بو سعودان إن واتا إسماعيل بل واحد نغوران تا صومالي دا كنول قبل كاني أوهايو وا صومالي دا لباد اغوب بدن ودن كاني مريكا مركي لغا سوتا غو قبل كمين سوتا إن سياسة دانو كميسي تيري تيرين محاكو قدليين هاد دادو سياسة دي سوق قشيد أدو نلان يراعه qareen ah ina hadda soo gashid aadiyad marka waruntaa horta aadiyad gobolka u haya Soomaaliya degan wajaliyada labaad ugu badan Mareykan marka waxna u dhaliyay waxyaal badan baa ugu dhaliyay aniga 7 sano ugu dambeeyay magaalada Columbus oo ahay aad baan active uga ahaa dhalinyarada iyo baahida iyo dadka waaweyn iyo ganacsatada iyo dadka dhibaatooyinka lagu hayo dhanba ku dhex jiray markaan intaas dhanba joognay aan baahidi dareenay ciriiri lagu hayo ganacsatadana sharafta leh dilki oo soo batay ilaa una xariisto daba dhalin yar baa lagu dilay gobolka oo haa sanadkii soo dhaafay violence oo aad u soo batay dadka kire bixiyasho dhibaato lagu hayo ciriiri lagu hayo markaan aragnay jaaliyada labaad anaga oo badan oo codkeena bixina baahiyooyinkan baan nahayaa qofna baahidan naga xalin karo naga caawin karo ma jirin marka waqti badan baan ajnabi dad u codeynayney waxaas anaga Soomaaliya awood baa leenahay codeyno waxaas baa igu dhaliyay aan u istaagay oo isiri dadkaaga wax u qabo een waxa la tartamaysaa qof ayaduna ku cusub een xilka kan muddo 2 sano ay haysay rajay intee leeg baad qabtaa inaad ka qaadi doontid boqolkiiba boqol rajadii aad iyo aad ay u badan tahay sababta ay ku tahay markii wariis Ilaahay baan tala saartay qofkan uu Ilaahay tala saarto alxamdulillaah oo isurta gashaa wixii Ilaahay ka sukuna waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol jaaliyad Soomaalida aad iyo aad ay ugu badiyeen degmadan dad codayna waayay haddii soo baxaan anaga laakiin Soomaalba isku ma tala galayno qof kasta warana inuu cuday degmadan degan haada cadaan haada madow midab kulul haado afrikaan haada kala duwan nooc kasta qofka haado waxaan aaminsanahay message-ka anaga aan gadeyno oo mid yahay mid gadmanaya isbeddel keenin kara marka fursadeen aad iyo aad bay u fiican tahay maxay tahay adigu message-ka ama fariinta aad gudbinayso ku tartamayso arabtina ka bedeshid dadkii ka horreeyay aysan qabanin boqolkiiba boqol waxyaalaha badan baa jira anaga baahiyooyin anaga si horta Soomaalida aanay khaas noo ah oo dadka kale dhibaatooyin haynin ka soo qaad dhibaatada naga haysta waxbarasho darada dhalinyar arurteena wali dadka iimaanaya wadankan si u badan yihiin luqada dhibaysa luqadii baa ku adag marka baahiyooyin khaas ah baa jira oo ilaa hadeer anaga dad badan aan u sheegney oo xilal noo fadhiya laakiin ilaa hadeer la xalinin kaas waarna inaan ka hadalno waxa rabnaa inaan ka hadalno dadka kiriyaasha bixiya oo rentiga guriyaasha ku jira dadkaas ciriiri badan baa lagu hayaa dad badan baa jira kirala baxa laakiin se guriyaashoodii baa la galeen dhibaatooyin lagu hayo ciriiri lagu hayo xaqoodi markii uu istaagana la ciriirinayo dadkaas waarna inaan u istaagno ganacsatada ciriiri lagu hayo waarna inaan ka qaadno sababta ay ku tahay dad kulliyan baa canshuur baa bixinaa oo degmadaan waa deganahay laakiin se qofna ma salaama haysano canshuurteen inay kuma laabato degmadeena marka waxyaalaha ugu muhiimsan oo urday waxa waye canshuurta anagu la baxa inaan canshuurteen lagu celiyo way cadahay aad iyo aad sharciyiga inuu naga heliyo laakiin uma heliyo marka waxaas baan ugu kalifay waana aaminsanahay boqolkiiba boqol inaan guuleysan karno in Ismaaciil waxa tahay nin qareen ah dhalinyaro ah aad u da'yar dhalinyarada inta badan jaamacadaha dhigata ama dugsiga sare dhigatana aad ayay campaign-kaaga ama tartankaaga uga qayb qaadanayaan maxay tahay fariinta aad u direysay Soomaalida dhamaanteed ee ku nool gobolkaani Ohio qaasatan degmadan aad ka tartamaysay 29aad boqolkiiba boqol aad iyo aad mar labaad kugu mahadcelinayaa fariintan ku bixin lahaa waxa waaye in la soo baxo la codeeyo hadeer ilaa laga gaaray bisha 4aad 9keeda waxaa socota waqtigii la isdiiwaan gelin lahaa qofkana si uu codeeyo waa inuu isdiiwaan geliyo marka dadka aad iyo aad waxaan ugu booreynaa insha Allah qof kasta oo degmadan degan degmadaana waa North ka magaalada Columbus Ohio inuu isdiiwaan geliyo sababta ay ku tahay sida kale ma codeyn karo qofkana wuxuu wici karaa nambarada shaashada ku qoran buu wici karaa addresskeena uu ku qoran yahay labadaas ba qofku wici karaa uu noo iman karaa hadduu rabo addresska waa loo diiwaan gelin karaa qofkii nambarka wacayaana waa laga caawin karaa in la diiwaan geliyo marka hadeer ilaa bisha 4aad 9keeda April 9
qofka uu isdiiwaan gelin karaa. Codka wuxuu bilaabanayaa bisha 14-keeda. Bisha 14-keeda ilaa bisha 18-deeda codkaas soconaya. Markaas qofka isma diiwaan gelin karo inuu codayo bas. Marka qof kasta oo degmadan degan oo Soomaaliya waxaan ugu baroordiiqaynaa fadlan inay aad iyo aad u soo baxaan ay codayaan ay qayb ka mid noqdaan campaign-keena. En waa tahay en waxaan filayaa dhamaan dadka en daawadayaasha ah inay ay daawan doonaan hadii aad dib naga qabsatay daawada en Ismaaciil Maxamed waa qareen Soomaaliyeed ahna qofkii ugu horeeyo qareen noqdo gobolkaani Ohio isla markaasina u tartamayo xildhibaanimo ee degmada 22aad ee magaalada Columbus Ohio en sidoo kale Ismaaciil wuxuu noqon doonaa oo taariikhda gali doonaa qofkii Soomaaliya oo ugu horeeyay oo xilka qabta gobolkaani Ohio waa hadii uu ku soo baxo sida aan u rajaynayno en sidoo kale to daawadayaal en hadii aad rabtaan inaad is diiwaan gelisaan waxaad iska diiwaan gelin kartaan ama aad u wici kartaan taleefanka shaashada ku qoran ama website-kan hoose ku qoran iyo sidoo kale to address-ka shaashada ku qoran ayaad booqan kartaa sidoo kale waxa jira xarumo ay dawladdu leedahay oo aad iska diiwaan gelin kartid en Ismaaciil hadii aan kugu soo laabto waxa jirta in inta badan magaalada aad hadalayn badan uga jirto oo ah in tartankaani nin dhalinyaraha tahay khibrad badan aadan lahayn arintaas maxaad ka leedahay aad iyo aad waruntaa horta aad iyo aad aniga 25 sano jira ahay marka qof da'yar baan ahay su'aalna waxa way aad iyo aad la ii weydiiyo la dhaho waa yarta Ismaaciil oo maxaa kugu dhaliyay runta hadii la sheego yaraanta waxan ma qofkiinu xil u tartamo sababta ay ku tahay baahidi baa taala adoo baahidi u jeeda qofka ma u dhihi karo aniga waan yarahay ma ordi karo marka aad iyo aad waxaan aaminsanahay 100% waliba qof dhalinyaro ah baa isbeddel keenin kara dunidana marka gadaal loo baaray dadka dhalinyarada isbeddelka ugu waaweyn ayaga sameeyay marka aad iyo aad aniga da'yaradayda uma maleeyay inuu yahay wax gadaal ii hekrinaya mise gadaal ii celinaya waxaan u maleeyay inuu yahay wax dhalinyaradana wax ku dhalin kara anigana hormuud ii noqon karo oo kor ii qaadi kara marka aad iyo aad baa u soo dhaweeyaa en hadii intii aad joogtay ama aad tartankaani ku jirtay carqaladaha ugu badan oo ka hor imaaday ama aad hadda dareemaysid maxay yihiin arqaladayn badan baa naga hor yimaaday sababta ay ku tahay anaga haddeer campaign-kan ordayno xisbiga dimuqraadiga nama u taageersana marka taasna waxa way wax dhibaato oo gadaalku u celinaysa xoogaa qofka xilka fadhiidaba waligeed xisbigu taageeraa marka anaga haddeer waliba qofkii hore ee Soomaaliya oo muslim orda ciriir badan baa lagu saari karaa dad badan baa kaas u horjeesan kara oo rabin qof muslim ama qof Soomaali inuu soo baxo marka waxaas baa anaga ugu baahanahay even more Soomaalida inaan midowno oo isku nimaano oo si buuxa u soo baxno sababta ay ku tahay qof noo maqan ma jiro qof annagana garab istaagay waa yar yahay marka annaga waa inaan midowno oo codkeena si buuxa u keeno insha Allah wad maasanta Ismaaciil aad iyo aad ku madcelna waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Maxamed oo u tartamaya xildhibaano degmada 22aad ee magaalada Columbus Ohio Ismaaciil sidan hore idinku sheegayba waa qareen Soomaaliyeed ahna qofkii ugu horeeyay qareenka noqba gobolkaani Ohio en fadlan daawadayaal waxaan ku codsanaynaa inaad subscribe gareysaan ama aad raac follow gareysaan linkigeena hoos si aad u heshid xogta iyo codka jaaliyada Mareykanka sida iyo nabadiino.